kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal meel walba ad joogtaan halkan waa warbaahinta r n n somaali t v ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka qodobadaaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona calaamada muujinaya inuu dhici karo dagaal toosaa u dhexeeya masar iyo etoobiya dowladda masar oo wada diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay ku qaadi lahayd weerar ka dhanaa etoobiya dowladda etiobiya oo iana fahansan inuu dhici karo dagaal toos a iyo ciidamada etoobiya oo heegan la geliyey xoogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonnaa haddii ala ydmo waxaad sidoo kale qodobadeenna ka mid noqon doona puntland iyo galmudug oo gaalkacyo ku gaaray isfahan ku saabsan xoojinta nabadda gobolka mudug muxuuse heshiiskan uu ku soo kordhin karaa ammaanka guud ee gobolka mudug gaar ahaan magaalada gaalkacyo hase yeeshee saaxiibayaal muuqaalkan inloo sheergareeya si uu gaaro saaxiibo badan dowladda masar ayaa waxay ku dhawaaqday hab cusub oo dhanka ammaanka ah oo ay la gelayso soomaaliya kaas oo ah in askarta masar ay geli doonaan gudaha soomaaliya isla markaana si toos ay ula shaqeyn doonaan dhiigooda soomaaliya hadafkan la sheegay ayaa ah in la xoojiyo ammaanka gobolka si waafaqsan ciidamada cusub ee xasilinta midooda afrika ee soomaaliya heshiiska amnigahi ayaa kusoo beegmaya xili xiisadii xasilooni daro ay ka jirto gobolka gaar ahaan itoobiya ayaa si adag u daleeceysay heshiiska iyada oo ku aandacoonaysa in lyaasha qaarkood ay qaadanayaan tallaabooyin ay ku qalqalgelinayaan xasiloonida gobolka ku- dhawaaqistan ayaa sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa kulan laba geesood ah oo dhexmaray madaxweynaha master cabdufitaax alsiisi iyo sidoo kale dhiggiisa soomaaliya bishii agoosto xiisadan u dhexaysa mastar iyo itoobiya ayaan ahayn wax cusub waxaana caadiyan aysalka ku haysaa ishorimaadka biyaha kaasoo dhacay sannaddii kunsagaal boqol kontan iyo sagaalkii master waxay heshiis dhanka biyaha webiga neyl ay la saeixatay suudaan heshiiskaasi waxauu ahaa in lagu maamulo biyaha webiga niil si kastaba ahaatee itoobiya ayaa ka maqnayd jirmadaxeedkaasi oo ay labada dhinac ku heshiiyeen iyadoo kqulqulka webiga niil ee dhulka suudan lagu hubiyey heshiiskan labada dowladood dhexmaray masar waxay awooday in ay horumariso biyo xireenkeeda sare ee aswan laga bilaabo sanadii kun sagaal boqol iyo lixdankii halsana kadib markii ay saciiday heshiiskan biyaha niil biyoxireenku waxa uu wax badan uu ka bedelayay horumarinta dhanka waxsoo saarka masar iyadoo fursad u siisay awoodda beerileyda ee dalka iyo sidoo kale waxsoo saarka tamarta korontada etoobiya ayaa raadiysay guulo horumarineed oo la mid ah biyoxireenkii grand ethoobiyan kaas oo ah mashruuc weyn oo ku saabsan webiga niil o la dhameeyey sanaddii labada kunsaddelabaatankii sida dhammaan biyoxireenada koronta dhalinta mashruucan graand waxa uu sidoo kale soo saarayaa mug biyaha si uu u buuxiyo kaydka uuna wareego taasoo yareynaysa caddadka biyaha ee ay heli karaan wadamada hoose iyadoo lagu qiyaasayo qiyaas ahaan mugga kaydka marka laga hadlayo biyo xireenkan ay samaysa etoobiya tani waxa ay u turjumaysaa inilaa toddobaatan iyo afar bilyan oo kyubig miter oo hosu dhac uu ku yimid qulqulka biyaha webi kasta maser ayaa la saadaalinayaa inay hoyi u noqoto inka badan boqol iyo lixdan milyan oo qof sanadka labada kun iyo koontonka taasoo culeys saareysa keliya saadka biyaha ee la cabi karo iyo sidoo kale agabka kale ee muhiimka marka la eego juquraafiyahaan biyo xireenkan graand waxa uu sidoo kale uu ku wareeganayaa xakameynta ilaha e biyaha ee masar biyo xireenkan waxa uu oggolaanayaa dawladda etoobiya inay yareyso ama ay kordhiso qulqulka biyaha webiga niil sida ay uu aragto inuu ku haboon yahay iyadao eegaysa danaheeda horumarineed tani waxay masar gelinaysaa meel aad u nugul maadaama jiritaankeeda uu xiri la leeyahay webiga niil tusaale ahaan sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka masar boqolkiiba laba oo keliya oo laga dhimay biyaha webiga niil waxa ay ka dhigan tahay luminta qiyaastii siddeetan iyo kow kun oo igtir oo dhul ah oo waraab ah in la waayo hase yeeshee etoobiya bioxireenku waxa uu lamhuraan u yahay inuu daboolo baahideeda tamarta ee sii kordhaysa baaxadda juqraafiga ah ee loolanka masar iyo etiobiya ayaa hadda sii ballaaranaya kadib markii khilaafkooda biyaha uu soo shacbaxay bishii janaayo waxay heshiis is-afgarada ay la saxiixatay maamulka goonigoosadka ee somalilan oo ah gobol ay beeshu caalamku aqoonsan tahay qayb ka mid a soomaaliya masar oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa muujisay taageerada madax bannaanida ee ay gu heyso soomaaliya iyadoo ay ugu sarreyso heshiiska amniga iyo sidoo kale kulankii ugu dambeeyey ee heerka sare waxaana madaxweynaha masar cabdifatax ciisi uu ku adkaystay inuu dalkiisa uu garabistaagi doono soomaaliya islamarkaana uu diyaar u yahay inuu difaaco inkastoo ay soomaalidu tahay dad asalahaan kasoo jeeda qowmiyado kala duwan oo leh afgaar ah haddana isticmaalka baasan ee isu ekaanshiyaha dhaqanka ee waddamada carabta ayaa keenaysaa in iyada iyo sidoo kale dowladda jabuuti ay qayb ka noqdaan ururka jaamacadda carabta masar oo la sifata soomaaliya waxay u muuqataa inay sii kordhinayso cadaaska etoobiya mid ka mid ah arrimaha xasaasigaah ayaa ka dhashay kala qaybsanaanta qowmidaha soomaaliya ee ku nool gobolka ogaadeeniya ee koonfur bari etoobiya taas oo ka duwan in qowmidaha kale waxaana arrintaasi ay keentay inuu dagaal dhex maro etoobiya iyo yu soomaaliya gobolkan waxaa ka dhacay dagaal kooban dhammaadkii sannaddii kun sagaal boqol iyo toddobaatamayadii markii madaxweynihii soomaaliya xilligaasi maxamed siyaad barre uu damcay inuu gobolka ogaadeeniyan oo la midoobo soomaalida inteeda kale oo ku sigtay in soomaaliya ay la wareegto caasimada etoobiya ee addi sabab a maadaama soomaaliya ay haysatay ciidamo yar laakiin aada u tababaran ay kala dhantaaleen ciidanka etiobiya sheekadan hadda waxay u muuqataa inuu dhici karo dagaal toos a oo u dhexeeya masar iyo etoobiya taas oo la ogyahay in masar ay ka awood badan tahay etiobiya ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka puntland iyo madaxweynaha galmudug ayaa ku heshiiyey xoojinta isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta gobolka mudug kadib kulan ay ku yeesheen magaalada gaalkacyo ee gobolkaasi kulankan ayaa si gaar ah loogu wada hadlay sidii xal loogu heli lahaa colaadaha ka jira gobolka mudug gaar ahaan deegaanada meyga deni iyo qoorqoor ayaa isla gartay in gobolka mudug laga fuliyo mashaariic lagu adkeynayo nabadda iyo sidoo kale joojinta colaada iyadoo la qorsheenayo in la qabto shirweynaha nabadeynta gobolka mudug labada madaxweyne ayaa isku raacay in la joogteeyo kulamada heer wasiir kuwaas so, oo saddexdii biloodba mar lagu sameyn doono korjoogteyn dadaalada nabadeed ee gobolka mudug kulankooda ayaa kusoo beegmay xili deegaanno ku yaala bariga gobolka mudug ay ka socdaan dagaala udhexeeya maleeshiyo beeleedyo kasoo kala jeeda labada maamul kuwaas oo lagu guulaysan waayay in xal laga gaaro kulankan ayaa ahaa kii ugu horeeyay ee dhexmara qoorqoor iyo dani tan iyo markii puntland ay kasoo horjeysatay inay kasoo qayb gasho kulamada golaha wadatash